magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa maanta si weyn looga ciiday Ciidul Fidriga. Qaar ka tirsan madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa shacabweynaha kula dukaday salaadda Ciidul Fidriga masjidka xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaa ka hadlay wasiirka diinta iyo arrimaha awqaafta Hirshabeelle, Abuukar Xasan Cali Maqane. Haddii marka bisha Ramadaanka oo keliya aan ku koobno cibaadaadka oo waxa manhiyaadka ah aan ka joogno oo keliya bisha Ramadaanka oo bilaha kale aan noqono dad dabarkii laga gooyey, waxaan noqonaynaa bisha Ramadaan kuwa caabuda, kuwa Ilaahay caabuda ay noqon mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa anna hadaa siraati mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa anna hadaa kan waa diinta Islaamka, waa diinteenna Islaamka. Siraati waa waddadaydii xaq ahayd, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu subula waddooyinka ka soo haray ha raacina. Waddooyinkaasi yaa mara marka kuwa qaada nabigeena noo sheegay sallallahu calayhi wasalam, oo nabigeenu wuxuu yidhi aakhir zamaan haddii la gaaro sataftariqu ummatii, ummadayda waxay u kala bixi doontaa calaa sabcin thalaathin wa sabciina firqa, 73 firqadood ayay u kala bixi doonaa. Kulluhum finnaar, naartay galayaan, ilaa firqa waaxida, hal firqa oo keliya ayaa jannada ka galaysa, inta kale ee naar waaye. Firqooyinkaa nabigu uu sheegay sallallahu calayhi wasalam ikhwaanii ma aha, axzaab ma aha, waa firqooyin diin wada sheeganaya kulligoodba. Ha u qaadanina dad yacni iskhilaafay iyo dad axzaab siyaasadeed iyo, ha u qaadanina firqooyinkaas oo dhan oo Ilaahayna uu yidhi waddooyinkaa khaldan ha marina, kuwa mara oo dhan waxay waa kuwa sheeganaya, dhammaantood diinay wada sheeganayaan. Waxa ka baxsanaya oo keliya waa hal firqa. Firqadaas nabigeena noo sheegay kutubada laga helayaa. Haddii qof walba uu wax kuu sheego, dadka cilmiga Ilaahay siiyey oo diinta Ilaahay bartay waa ogyihiin xaqa iyo baadilka, waa kala yaqaaniin. Amma dadka yacni cawaamta oo diintii aan baranin Ilaahay u fududaynin, inta kuwaasi waa kuwa la khaldaaya oo nabigeenna waa caddeeyey firqada naajiyada ah, oo wuxuu yidhi hiya latii takuunu calaa maa ana calayhi, aniga waxaan ku suganahay midda ku sugan ayaa janna ka gelaysa, waxa kaloo dhan waa naartay galayanuri, yacni naartay galayaan kulligoodba. Hadda maanta waxaan arkaynaa waxaan ku jirnaa ikhwaanii fillaah zamanul fitnaan ku jirnaa, zamankii fitnada nabigeenna uu sheegay sallallahu calayhi wasalam ayaan dhexda ka fadhinaa. 30 sano ayaa maraynaa oo zamankaa fitnada Soomaali haddaan nahay iyo caalamul islaamba zamankii fitnada ayaan ku dhex jirnaa, oo rasuulkeenna uu yidhi waxaa la gaari doonaa zaman laa yadri alqaatilu, qofka wax dilayna uusan aqoonin bima qatal, waxa uu wax ku dilaaya, masaajidkii wax ku dilaya, qof kitaabkii Ilaahay akhrisanaya uu dilaya, maxaa ku disha hadii la yidhaahdo xataa wax jawaab cad uu kugu qanciyo ma haya. Laa yadri alqaatilu, qofka qaatilka ee wax dilay uusan ogeen bima qatala, waxa uu wax ku dilay, walal maqtuul, qofka la dilayna uusan ogeen bima qutila, waxa loo dilay uusan war ka haynin. Zamankaas ayaa la gaari doonaa, zamankii dhexdaan ka fadhinaa. Marka ikhwaanii fillaah, waxaa fiican Ilaahay in loo toobad keeno, rabbi inaan u toobad keeno. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen ayaa dadweynaha ku dhaqan Hirshabeelle ugu baaqay inay isla qaybsadaan farxadda ciida. Ilaahay naajir ha naga siiyo. Guud ahaan waa xilli ciida, waxaan ugu baaqayaa ummadda Hirshabeelle in la isu kaalmeeyo, cid walba ciddii ay dhaanto inay ciidda ka farxiso. Waxaan leenahay Ilaahay naga aqbalo acmaashii dhammaanteed sanadkan sanadkiisana Ilaahay bashbashiyo, barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar Allah nagu gaarsiiyo. Dhanka kale, qaar ka tirsan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa farxadda munaasabadda ciidda ehelkooda hambalyo ugu diray. Munaasabadda Ciidul Fidriga ayaa maanta laga dukaday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan La Kibaan, Star TV, dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.